mar wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida waa kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta xogtani waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalkii kan kale waa maalintii ee torku u kaadkaaday Ingiriiska iyo Faransiiska oo burburiyey maraakiibtoodii iyo khiyaamadii ee torkugu u dhigay maraakiibtooda waana guushii ee hantiisisay Turkiga gacan ku haynta saameynta badda madow iyo macluumaad kale oo muhiim ah. Turkiga iyo Ruushku waxay dhexda uga jireen loolanka awoodaha waaweynaha ee ku dagaalamay dagaalkii koowaad ee dunida iyo kii labaad ee dunida dhowr toddobaad ayaa kasoo wareegtay markii Turkigu ay u dabaaltagtay boqol sano guradii kasoo wareegtay markii uu ku jabiyey dagaalkii Greega, Faransiiska iyo Ingiriiska ee magaalooyinka Turkiga. Jabkii Turkigu uu geystay dagaalkii dhulkiisa ee ku soo qaadeen Faransiiska, Ingiriiska iyo Greega, inkastoo qisadani ay qayb ka ahayd dagaalkii koowaad ee dunida ee ballaadhnaa, haddana wuxuu ahaa halganka qabsashada ee badda madow oo aakhirkii hantisiiyey Turkiga. Sanadkii 1914 waxaa dhacay dagaalkii koowaad ee dunida oo socday muddo 4 sannadood ah oo ay ku dhinteen dad ku dhow 20 milyan oo qof, marka lagu daro 10 milyan oo ku dhaawacmay iyo guryo la'aan. Qaaradda Yurub iyo sidoo kale dhimbilihii dagaalka oo ku fiday Aasiya iyo Waqooyiga Afrika. Dhibaatooyinkaasi waxaa qayb ka ahaa qalalasaha ka taagnaa gobolka Balkaan iyo halgankii wadamada reer Yurub ay ku doonayeen inay ku maamulaan dhulkii boqortooyada Cuthmaaniyadda. Australia waxay qabsatay Bosnia iyo Herzegovina 1908, waxaana sii dheeraa tartanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee lagu tartamayay oo ay doonayeen boqortooyoyinku in saameyn ay ku yeeshaan dunida iyo in la xakameeyo suuqyada si loo daadiyo wax soo saarkooda dheeriga ah ee warshadaha iyo dhaqaalaha iyo saadka alaabta ee ceydhin. Boqortooyada Cuthmaaniyadda, inkastoo ay wiiqantay qarnigii 8-aad, 10-aad iyo 19-aad, waxay ahayd barta ugu weyn ee isu dheelitirka siyaasadeed iyo istaraatiijiyadda u dhaxaysay boqortooyoyinka sida Ruushka iyo Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Austria iyo Talyaaniga, iyo inta u dhaxaysay boqortooyoyinka yaryara ee xidhiirka la lahaa boqortooyinka waaweyn sida Bulgaria, Greek Romania. Laakiin markii khilaafku uu ka qarxay Yurub, Faransiiska iyo Ingiriisku waxay miciin bideen inay isku shaandheeyaan boqortooyadii Ruushka, waxayna ku salaysnayd ballamihii Faransiiska iyo Ingiriiska ee ahaa Ruushka uu taageero iyo in si cadaalada loo qaybsado hantida iyo dhulkii boqortooyada Cuthmaaniyadda. Ruushku wuxuu damcay inuu qabsado ciriiriga ee Bosphorus iyo sidoo kale Istanbul, caasimadda taariikhiga ahayd ee boqortooyadii Baysantiinta ee Orthodoxiska oo la afgambiyey 5 qarni koor. Ruushku waxay ahaayeen welina ay isu arkaan inay yihiin dhaxalka saxda ah ee boqortooyadaasi taariikhiga ah, iyadoo colaadaasi oo dhammi ay ka dhaceen bartamaha Yurub. Haddana boqortooyada Cuthmaaniyadda ayaa sii waday inay iska fogeyso colaadda dhiigga badani ku daatay, gaar ahaan markii uu soo ifbaxay dagaalka Balkaanwan iyo Balkaantu. Dagaalkii koowaad ee dunida markani waa mid caalami ah. Hogaamiyaasha ee Jarmalku waxay u arkeen mustaqbalka boqortooyada Cuthmaaniyadda guusha Jarmalka, sidaa darteed markii ay guuleysteen dalalka xulufada ahaa waxaa dhacday masiibo. Dhulka carabtana waa la waayey, sidoo kale dhulka Anatolia waxaa qaybsaday dalal badan oo reer galbeedka ah. Boqortooyadii Cuthmaaniyadda ayaa ku lug yeelatay markani dagaalka, iyadoo ciidamada Cuthmaaniyadda ay ka qayb qaateen garabka Jarmalka si ay u duqeeyaan dekedaha Ruushka ee badda madow, waxaana boqortooyada Cuthmaaniyadda ay doonaysay in la burburiyo Ruushka oo ay ka dhaxaysay cadaawad taariikhi ah. Burburkaasi oo faa'iido u lahaa in dib loo dhiso midnimada boqortooyada ee Cuthmaaniyadda iyo imaaraadihii ee Turkiga ee Ruushka u qabsaday ilaa qarnigii 15-aad iyo 16-aad ee miilaadiyadda
كارعان كوكاسيس يو برتما آسيا انتا واحد ارايد دور كوين اروشك او كتاقيري كعدوك ارمينيانكا كريغا بلغيريانكا يو سيربيانك او كسورجي دي عثمانيات تطمانان سنغدود تاس او كدير قليسي سراكيشا اسطنبول حتى اني لشان قادان شرمالكا انكا ستو صاب تاسو دمي اي ميمد غارا اولاهايان هدنا حقيق دي بغرطيادة عثمانيات دا وعاوزو دعي دقاليه دي يأود دي دي عيدان وعينكو خاسبانا دي اني سوكتو واي تبقلستو وعيد دا غالا دي هوري وقابا باي اسبدل كاسي او دعي كد مركي تكدا روشك اي تقيين عثمانيات اي شرمالكا روشكو وعيساقاني كدك ديجي اني اسبايس اولياشو انجريسك اي فرسيسكا تقالكي كوباد اي دولي دونا وعيسو روغي مدديك بادن او فيداي الى سدح دا قارادود اي دولي دا رونتونا واحي تاي ان دولي دا انجريسك او كولاد ديجا لميسي شرمالكا بانكا قلبيتك يوروب اي كاكاتي من اباتوين وان لفلين مركي او دقالك بلوداي ميشرون قف انجريسك او داشي او كوفكري ان عيدامادا دقالادو اي قدود كقودي دونان يوروب تا قلبيت مركي او بلوداي رفايسيادا يو دقالكا سيلقا اها قفنا مقرانيو سيدا لوغلو عدوغا رماتكي كوني ساقال بغل ايافري طبانكي الاشاني طبانكي كلاو سيرادا اي بريتان وعي نقدين كوا انكو قنع سنين حبلاقان كي اي دقالكا وعنا موغتي حالادا وسيركي دقالكا انجريسكا او اسكو كوباي رمان عيدمدا قلبادكا يوروب كوحبادن او سياسينا انجريسكا يا فرنسيسكا يا فيليي markii dagaalku u bilowday in maalmo ama toddobaadyo gudahood lagu soo afjari doono balse marka loo eego xaaladda ee qalafsan ee ka taagan galbeedka iyadoo dagaalku u socday muddo bil ah ilaa laga gaaray bilowga 1915kii xubnaha ka tirsan dawladda Ingiriiska rayid iyo ciidamo ee loo qaybiyay dhowr fikradood oo ay ku jiraan kooxo u hoggaaminayay George Lord oo markii dambe noqday رسول زارا بريتان ورادا إسبايسيغا بغرطويد عثمانياد دا كارهان كوبالادا باري اي يوروب وي كوچران مريكا دادلاليس اي توركيغا كدبنا قبسشادي إسطنبول حوغيي غلاه دقالكا يشغالا ريتكاها اي غو سامين تبدنا إنجريسكا عسو قدبيي قرار كو تاريخيسنا ديسمبر 6 لباتن كيدي كوني ساقال بغلي افري تمنكي كلاه وسيريدا ingiriiska kaas oo ku yiri waxa laga yaabaa inay suurtagal tahay in jarmalka si wax gool ah oo joogto ah loo garaaco iyadoo loo marayo xulfadeeda karahan turkiga kooxo kale ayaa ka soo horjeestay soo jeedintani oo hoggaaminaya xogeyada dagaalka iyo xogeyaha ciidamada badda oo markii dambe noqday ra'iisul wasaaraha ugu caansanaa ee Britain sida saddexda sarkaal ay u arkeen suurtagal maaha in Istanbul ay ku qabsadaan gutooyinka ciidamada Ingiriiska oo kaliya iyagoo doonayay in ciidamada dhulku ay ku lug yeeshaan si kastaba ha ahaatee ka qaybgalka ciidamada dhulka dagaalkani ee la soo jeediyay ma helin taageerada ee xogeyada dagaalka ee Ingiriiska sababtoo ah isagoo aaminsan baahida loo qabo ciidamada badan ee dhulka si ay u ilaaliyaan heba Ingiriiska iyo dhulka Faransiiska weerar kasta oo degdeg ah oo ka yimaada Jarmalka bilowgii 1915kii iyada boqortooyada Ruushku ay Britain ku qasbaysay inay weerarto Mareykanka Dardanelles ee Turkiga sababtoo ah weerarka boqortooyada Uthmaniyada ee koonfurta Caucasus xoogiyihii dagaalka Ingiriiska ayaa ku qasbanaaday inuu weeraro isagoo ka baqaya in Ruushku uu ka baxo dagaalka sababtoo ah haddii Ruushku uu ka baxo dagaalka Jarmalku wuxuu awoodi lahaa in ciidamadii soo dhan uu isugu geeyo jihada galbeedka oo ka adkaado Faransiiska iyo Ingiriiska kadibna waxaa la amray inuu la wareego Dardanelles oo uu qabsado Istanbul xogeyada dagaalka Ingiriiska Kitchener wuxuu ku adkaystay in weerarku uu ahaado badda oo kaliya balse kooxo badan oo military iyo rayid dawladda ka tirsan ayaa arkay inay suurtagal ahayn weerarkaasi markaasi oo xogeyada dagaalka ee ciidamada badda Ingiriiska Churchill oo diray si uu cadeeyo
فقدة تليا مراكبتا إنجليزكا سكو تليا إذا بدأ إنجليزكا أكوي دي فرين ميات أمالينيسا إن دانداليس لقصو دولو مراكبتا دوما أوكليا وعيهي جوابتي سيدا سوسعوتا دانداليس لقمقب سنكرو حال ويرر لكو حال ويرر كرا تقالو ديرادا يدول استعمال يتربطا أمراكبا كدبنا حوغية دقالك إنجريسكا كتشتنا وحوغة أنصدي إنو صهاميو أركتيد سراكيشا إدمال بدا يسردونك أقوانت أولي حالة دا يخبراكو تخوصي شغرافيكا إبغطو يدع عثمانية دا إن لو درو قيب تسقالي لباتناد إرنولكا قيب تقودن بيسي إميليتاريك إرنولكا وفردقود يا بريتن مركا لقودرو أستراليا يعيد مدى نيوزيلاند وكيمي مصر وقت قاسي سيوغا قيب قاتان ويرك الفلايو إقابس شدا مريكا تركيغا إدارداليس يا إسطنبول إنجريسكو حكافة إديستي سو قليتانكا بغورتو يدي عثمانية إدقالكا مركاسي يعيد مدى سأدري إن عراق إقابس دان وعين كودا واقين إن مصر إيكا إلالنيان لبداسي دعضو waxay horseedeen khalkhal weyn oo ku yimid awoodda Uthmaniyada kul muhiim ah bariga dhexe sida darteed isla markii loo magacaabay gudoomiyaha Suuriya waxa ay ka dib bilowgii dagaalka Jamal Baasha wuxuu soo dhigay tan iyo markii uu yimid Dimashq hawsh abaabulka ciidan iyadoo ujeedadu tahay in ciidamada Ingiriiska laga saaro dhulka Masar wareerkii la qorsheeyay January 1915kii wuxuu ahaa kii ugu horeeyay ee Ingiriiska ugu diyaar garoobay dagaalka qabsashada Dardalis ama sida Turkigu ugu yeero dagaalkii kana kali ilaa iyo 8,000 askari oo Uthmaniyadi ah ayaa ka talaabay saxaraha Sinai ilaa ay gaareen kanaalka Suez balse waxay la kulmeen jab xoogani taas oo ku qasabtay in ay dib ugu laabtaan sanad kale qorshahooda fashilka ololahaasi ayaa aakhirka keenay إن إنجريسك أو قبصد فلسطين فرانسيسكنا أو قبصد سوريا إيا لبنان عثمانية دينا أي كبحدو حيشاس إيا قلباتك عربتا مركن وعين نغطي قرشاء قوين قبص شدا إيا قود عان إنتا بداني تركيغا إنجريسك إيا فرانسيسك حيكوشيين عدسي توسي أو كيمي حلوفدو دراشيا إنا أولقاقان إنا ويران بدا كوحيكتا إيا تركيغا kadib markii go'aanka Ingiriiska ay ku heshiyeen in dagaalku uu noqdo dhul badeed dhowr marxaladood Faransiisku wuxuu taageeray qorshahaasi waxayna bilaabeen bishii February 1915kii iyadoo ay bilaabeen dhowr markab oo Ingiriiska iyo Faransiiska kuwaas oo kala ahaa 5 markab oo ku jisa oo Ingiriisku leeyahay iyo 2 markab oo Faransiisku leeyahay waxa kale oo Faransiisku u aqbalay in hawshaas uu hoggaamiyo Admiral Carden oo ahaa taliye ciidamada Ingiriiska ee ku sugnaa dowladda Mareykanka Dardalis ee Turkiga dhinaca kale qorshaha boqortooyada Uthmaniyadu wuxuu ahaa mid ku qotoma hawlo dhowra oo ay ugu horeyso in la kordhiyo tirada miinada ee marinbiyoodka mid dalbaadna waa in la taageero oo la kordhiyo madaficda baytariyada ee yaala xeebaha bari ee Mareykanka Yurub ee Gallipoli iyo qorshaha saddexaad oo ah in la kordhiyo tirada ciidamada dhulka in ka badan 400,000 iyadoo Uthmaniyadu ay xaqiiqsatay in Ingiriisku uu la imanayo ciidamo xoogan oo dhulka ah oo ay taageerayaan Australia, New Zealand talabooyinka ugu dambeeyay ee boqortooyada Uthmaniyadu ay ku ilaalinayeen marinbiyoodka Dardalis waxay ahaayeen maraakiib iyo dooyo military oo la dhigay wajiga cadawga ee Ingiriiska iyo Faransiiska oo ka soo duulay khadadka miinada ee badda. Waxaan raadin karnaa dokumentiyada taariikhiga ah oo markii dambe ay kormeertay wasaaradda difaaca ee Turkiga oo ciwaankeedu yahay dhaqdhaqaaqa badda ee Turkiga ee dagaalkii koowaad ee dunida, isagoo markaas uu la kulmay cadaadis nafsi ah oo ka jira goobta dagaalka iyo xaalad caafimaad darro. taliye maraakiibta Ingiriiska Admiral Carden wuxuu warqad u diray xogeyaha ciidamada badda ee Ingiriiska ee London
isagoo sheegay in dhakhtarkiisu uu sheegay uu kula taliyay inuu nasto 4 toddobaad islamarkiiba xoogayaha ciidamada badda ee ingiriisku wuxuu soo saaray go-aankiisa ninka darajada ku xigay Admiral John waxay isku raaceen weerar ballaadhani cirabka ciidamada cuhmaaniyaddii oo la qaadi doono bishii Maarso 18-1915 waxaa xaqiiqa ah in isku dega ay sameeyeen ciidamada Ingiriiska iyo hubkooda culculus eritada dheeraa ay si weyn u saameeyeen baytariyada boqortooyada cuhmaaniyadda balse duqeynta ee boqortooyada cuhmaaniyadda ee ka dhankaa ciidamada Ingiriiska ayaa sii socotay ilaa 18-1915 markaas oo maraakiib tiro badan oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay soo diyaariyeen weerarkooda isku dayga ugu dambeeyey ay ku doonayeen in ay uga gudbaan badda kadibna ay ku qabsadaan Istanbul. Nasiib darro, habeenka ka hor weerarka boqortooyada cuhmaaniyaddu waxay minooyin ay ka qoday dhulka ku dhow iyo kuwa barbar socda xeebaha cidhiidhiga ah. Dhaqdhaqaaqooda maysan ogaan surdoonka hawada ee Ingiriiska. Sababtaas awgeed waxaa gudaha ay u galeen maraakiibta dagaalka ee Ingiriiska iyo Faransiiska safka dheer ee minooyinka. Maraakiibta ugu badnaa ayaa degay markii ay dib u eegeen natiijada dagaalka maalinta. Taliyaha ciidamada badda ee isbahaysigu wuxuu yidhi, waxaan filaynaa inaan dhammaanay kadib jabkani si ciidamada badda iyo kuwa bariguba ay dib u habeyn ugu sameeyeen goobahooda. Raxanta looga itaal roonaaday dagaalkii Maars 18-kii inay qabsadaan Istanbul ayaa ku laabtay Basar si ciidamadooda ay isugu ururiyaan. Bishii Abriil sanadkii 1915 ayaa ciidamada huwanta ahaa ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Greega waxaa u suurta gashay inay fuliyaan howlgal dhulka ah, waxaana fadhiisan ay ka dhigteen 6 goobood oo koonfurta ka xiga jasiiradda Gallipoli, balse waxaa durba ay la kulmeen iska caabin oo uga timi ciidanka boqortooyada cuhmaaniyaddii, taas oo ku qasabtay inay dib uga gurtaan lana fashiliyo qorshooda ay ku doonayaan inay ku qabsadaan Gallipoli. Ciidamada cuhmaaniyadda ayaa sidoo kale ku guuleystay inay hor joogsadaan saadka dheeriga ee xulfada Faransiiska iyo Ingiriiska, waxayna soo bandhigeen geesinimo aan caadi ahayn oo laga yaabo inay ugu caansan tahay geesinimada askariga caanka ah ee Turkiga. Sayid Kabog, kaas oo awooday inuu qaado madfac gaaraya 40 tan isagoo ku garacay maraakiibta Ingiriiska iyo nidaamyadooda difaaca, waxaana ay horseeday in la quusiyo burburiyaashii maraakiibta ee ugu muhiimsanaa maraakiibta Ingiriiska, qabriyada shuhadada cuhmaaniyaddii ee Turkiga, carabtii iyo kurdiintii iyo kuwa kale ee ka qayb galay darajooyinka ciidamada cuhmaaniyaddii ayaa weli ka marakacaya sida geesinimada lahaa ee iska caabiyeen ciidamada badda ee huwanta ahaa. Inkastoo dhaqaale ahaan ee aada u liidatay boqortooyada cuhmaaniyadda xilligaasi oo ay sii burburaysay, sida taariikhyahanka David Fromkin uu ku sheegay buuggiisa muhiimka ahaa ee Peace After Peace, sirtooga militariga Ingiriisku waxay ogaadeen xaqiiqooyinkaas, waxayna ahayd sababtii ee horumarkooda ay ku qabsadeen marinbiyoodka kadibna ay u afgembiyeen Istanbul, hase yeeshee goobta dagaalka ayaa guul weyn laga soo hooyay. Dagaalka aakhirkii muddo yar kadib wuxuu gogol xaadhay dagaalkii xornimada. Kadib Turkigu wuxuu dib u soo ceshaday dhulkiisa ee Anatolia oo kulmay dagaalkii koowaad ee dunida dhowr sano kadib.